madaxweynaha somalilan mudana muuse biixi cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha alaamaha dowladda oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka debdemiska taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha jamhuuriyadda somalilan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka waxaana madaxweynaha kormeerkani ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed taliyaha ciidanka booliska sarreeyo gaas maxamed aadan saqadhi dabagale iyo taliyaha sirdoonka qaranka madaxweynaha ayaa ugu horayn booqday taliska guud ee ciidanka debdemiska waxaanu halkaasi salaankaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka debdemiska taliyaha ciidanka debdemiska sarreeyo guuto axmed maxamed xasan sawaaxili ayaa madaxweynaha uga warbixiyey hannaankooda shaqo eeuu ciidanku u hayaan bulshada somalilan gaar ahaana caasimadda hargeysa iyo qayb qaabka ay uga howlgalaan marka ay dhacdo khatar sida dabka oo kale ah madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka debdemiska uga mahad celiyey hawsha baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxa uu sidoo kale kormeeray ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha somalilan waxaanu uga mahadnaqay sida ay ula socdaan cidda waddanka soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa dardaaran waxaa uu u jeediyey ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee somalilan aaaabaaabdsoaaa hwsa cuqranhusb waayo haddii aad ciidanba qaadato waa ina mar aba diyartsaacad ast aada iyo aad baa ugu farxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen amniga madaarada meelaha dalka laga bax meel laga soo galo sidaa xogta u kaydiseen hawsha a haysaan oo waliba aqooniyo ku dhisan i t oo dhamaantiin aada aa taqaaniin jaamii btii hambalyo a we dal baa qeybtii ka qaadanaysaan bilowutihin ciidamadan

wixiidiin ka dhimanna waa la gaari doonaa waxaan si gaarao u hambalianayaa o loogu mahadnaqayaa ummaddoo dham bano ducaynaysaa teliyihiinna oo ah nin hala abuur leh hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo dabdab isma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo dab baan loo baahan yahay war dabkiiu sharxay malaa sanad ma waday inuu sharxo u idhahdo hawshaasan u bahannahay markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla maantana wuxuu gaadhay in uu gobolada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn baacmujirka gaaro runtii hawshaas waa halabuurnimada qofka kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiya halabuurkiisa qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahaan halabuurka annagaa u badina tabu axmed yuu muujinaya ciyaartooyibuu ahaa qaran cyaar goboqarano dhan u ciyaara markaa ninka kubadda ciyaara d waa inuu dedeg ufikira dedeg qofkaa ordielibasulo ta laga soo laagaya waa inu gartaa halkay maraysana waa inu gartaa waa inaanu daalin muruqo haduu gobolkiibaa dhalanaya wa nu xajiyaan isagoo dhaawaca markaa hawlo badan oo maruradooda qabtaabu sabeeya ciyaartooygu markaa waxaan filaya idinkua inay ciyaartoy midhantii oo dadisa mari doontaan maxamed faarax cumaad ee wararka warbaahinta s b c hargeysa abhiloo la jaanqaadaya isbadelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaankaaad <muchas> lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto blay stor iyo abstor ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga ii dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hwlfudaydiyahaaga maaliyadeed oo ku hadal bishii oo dhan odoadar oo iaku darso fariin kasta oo aad dirtaana wao kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed aargees ama xidig aba eberaa aageetiaalhabkadagu balaaanga somalilan